Samaynta isbeddelku waa mid ka mid ah dariiqa guusha. Waxaa kaloo isbeddelka lagu tilmaami karaa inuu yahay sunno Ilaahay Subxaanahu wa Tacaala inoo jideeyay. Haddii isbeddel la waayo, khayr badan ayaa la waayayaa. Isbeddelka aan ka hadlaynaa waa ka la iska beddelayo xaalad xun oo liidata, la iskuna beddelayo xaalad fiican. Isbeddelka Ilaahay ayaa Qur-aankiisa inoogu tilmaamay oo inoogu sheegay, isagoo ina leh: "Inna Allaaha laa yughayyiru maa biqawmin xataa yughayyiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma beddelo ilaa iyagu beddelaan waxa ay naftooda ku sugan tahay. Isbeddelku waa mid laynaga sugayo inuu ku yimaado xorriyaddeena, maaha mid cid kale nagu khasbi karto. Isbeddelka inta badan waxa uu ka yimaadaa marka uu qofku ku sugan yahay xaalad uunan raalli ku ahayn, xaalad akhlaaqeed oonan raalli ka ahayn, xaalad dhaqaale oonan raalli ka ahayn, xaalad siyaasadeed oonan raalli ka ahayn. Marka dareenkaasi jiro, waxaa meesha ka muuqda in isbeddel loo baahan yahay. Isbeddelka dadku way ka baqaan intooda badan, taasina waxay sababtaa inuu ku sugnaado xaaladdiisii hore, sidaasina uu ku noolaado xaalad dhaqaale oo liidata. Tusaale ahaan, haddii aad haysato shaqo laakiin mushaharku kugu yar yahay oo aanu kugu fillayn, xaaladdaas miyayna isbeddel u baahnayn inaad wax kale raadiso, ama aqoontaada kordhiso, ama ganacsi bilowdo, ama wax kaloo kuu dhaami kara aad samayso? Miyaan loo baahnayn? Halkan waxaan ku soo qaadan doonaa qiso ku saabsan isbeddelka ee daawasho wacan. Qisada Gorgorka. Gorgorku waxa uu noolaadaa 70 sano. Marka ay da'diisu gaadho 40 sano, waxaa ku dhacda in afkiisa dheer ee wax ku qabsan jiray uu soo laamo, ciddiyihiisuna ay gaboobaan oo waxba qabsan kari waayo. Waxa kale oo dhacda in baalashiisu gaboobaan oo cuslaadaan, laabtana kaga dhagaan, duulistuna ay dhib ku noqoto. Arrintani Gorgorka laba daran mid dooro dhexdooda bay dhaxal siisaa: marka hore inuu isdhiibo oo iska dhinto, iyo inuu isbeddel sameeyo, kaasoo xanuun badan oo qaadanaya muddo 150 maalmood ah. Gorgorku waxa uu doortaa inuu isbeddel sameeyo, una adkaysto xanuunka. Waxa uu u baxaa buur dusheed, kadib waxa uu bilaabaa inuu afkiisa qalloocsamay dhagaxa ku garaaco si uu u jajabiyo. Marka uu afkiisa jabiyo, waxa uu sugaa ilaa af kale uu soo baxayo. Kadib ayuu haddana bilaabaa inuu ciddiyihiisa dhagaxa ku garaaco ilaa ay ka jajabayaan dhammaantood. Haddana waxa uu sugaa ilaa intay ciddiyo kale u soo baxayaan. Kadib buu haddana bilaabaa inuu rifo baalashiisa gaboobay. Haddana wuxuu sugaa ilaa intay baalal cusub u soo baxayaan. Kadib waxa uu duulaa isagoo aad moodo inuu dib u dhashay, wuxuuna sii noolaadaa 30 sano oo kale. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa arrimo dhowr ah. Waata koowaad, in isbeddelku yimaado markay ku soo wajahdo xaalad aanad raalli ka ahayn oo u baahan inaad wax ka qabato, sida Gorgorka oo kale. Ta labaad, in isbeddelku leeyahay xanuun iyo adayg. Ta saddexaad, in xanuunka isbeddelka aad u adkaysato, aad noolaan doonto nolol fiican isbeddelka kadib. Ta afraad, in haddii isbeddel aad samayn weydo, dhibta ka dhalatay isbeddel la'aantu ay ka daran tahay dhibta isbeddelka kaa soo gaadhay. Tusaale ahaan, haddii Gorgorku dooran lahaa isbeddel la'aan, taasi waxay dhaxal siin lahayd dhimasho. Dhimashaduna way ka xun tahay xanuunkii ka soo gaadhay isbeddelka. Saaxiibayaal dhammaantiin, waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar waara. Hadday tahay markii kugu horreysay ee soo boqoto channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar, siina share gare. Assalaamu calaykum.